kadib kulamo wada tashi ah oo maalmihii la soo dhaafay ee beledweyn ku lahaayeen odayaasha aqoon-yahanada dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolkan Hiiraan oo maanta ay soo gabagabeeyeen ayaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay qaadaceen maamul goboleedka Hirshabeelle. odayaal waxgarad iyo haween oo hadlay beeshaasi ayaa sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle uu ku dhisan yahay hanaanka awood qaybsi ee 4.5 sidaa darteedna uu maamulka Hirshabeelle beeshaasi doodsiiyay kuraastii ay xaq u lahaayeen ee heer gobol iyo heer degmo. shirkaas waxa qaban qaabiyay beesha Baadacad Hirshabeelle waxaan ku cambaaraynaynaa in xuquuqdii Hiiraan ay dhumisay oo cadaalad falin oo mintaqaanaa beela khaas ah ay mintaqaanaa sadbursi siisay sidaas awgeed beesha Baadacad waxay go'aan ku gaartay in Hirshabeelle bilkulli ay qaadacday ay la shaqay dooneen ay taageero dooneen intaas bacdigeed xildhibaanada oo beesha Baadacad waxaan ku baaqaynaa inay mintaqaanaa Hirshabeelle qaadacaan. waxaan u sheegayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee anagana matalo inay ka baxaan baarlamaanka Hirshabeelle wax ay noo qabteen iyo wax ay awoodaan midna male Hirshabeelle in isaga baxaan xuquuqdeena hadaysan keeni karin barnaamijka ay u baxaan shacabka beesha Baadacad dhamaantood qaybaha ay ka kooban yihiin oo dhan waxay isku raaceen in maamul goboleedka Hirshabeelle la qaadaco maamul goboleed gacan ku rimis uu yahay markii horena bulshada aan laga tashanin si qasab ah lagu dhisay. waxaan cadeynaynaa marka ummadda inay nafidnaynin dadkaas Hirshabeelle waan diidnay ma ogolin haddaan nahay gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne waan diidnay warkooda. Baadacadda Beledweyne ama dhammaan Baadacado koobi ma aha waa original koobi manihin anaga waxaan nahay original taariikhda aan leenahay waxaa loo akhrin karaa dib cidii wax garad ah ee wax fahmaysa ee mas'uula taariikhda Baadacad dib ha u akhriso horeyna ha fiiriso mas'uuliyiinta qaarkeed oo aan u aragno waxa markaas ay u jeedaan oo indhahooda qabtaan bas inay ka hadlayeen oo aanay fikir leen leeskana soo magacaabay qofka mas'uulka waa inuu dib u fiiriyo wax u akhriyo taariikhda maxay ahaa jirtay taariikhda Baadacad dib inuu akhriyo qarniga 21aad dib loogu noqdo waxaan ahaa jirnay magaalada Beledweyne waxa ka dhacday waa magaalo madaxdii xuquuq far badan aan ku leenahay wax kasta oo la keenan ku leenahay maadaama magaalo madaxdii gobolka ay tahay marka dadka indhaha istiraayo oo qaar u qaatay indhaha intay iska mariyeen xanjo magaalo madaxdii degmo ka dhigayo waa dhibaato anaga xuquuqda gobolkan leenahay deegaan ahaan waa deganahay degmadan xaq ku leenahay afgaaban ku malihin cod dheeran ku leenahay anaga Hirshabeelle hadaan nahay siday ku hadleen akhyaartii hore u hadashay Hirshabeelle waa qaadacnay haday dadka ay moodeen Hirshabeelle haday moodi magaalada Beledweyne inay ku tumato Baadacad Beledweyne jalaqsi bas ay degantahay leediin waa daarki doontiin xibnaha aan ku leenahay ama cid kasta oo Hirshabeelle u shaqeyso oo Baadacad haday rabaan xildhibaanada ha noqdaan haday rabaan wasiir ha noqdaan haday rabaan shaqaalaha hoos ha noqdaan dhammaan waa inay ka baxaan xildhibaanada qaasatan waa kala noqonaynaa codki hadii ay ka bixi waayaan oo magaalada madaxda beesha Baadacad oo degan codkooda ay raaci waayaan oo ay ku adkaystaan gabdhan u dirayna waana laga tumaa meesha laga tumaa xafiisyada Hirshabeelle garac looga bixina waliba rag loo dirimay gabdha ka soo tumaa meesha heer Baadacad waa bidacayeen musal loo baxshay waxa leh qorada meesha joogto Hirshabeelle sheeganayso banaanka imaada soo baxa baaqa Baadacad yeelo saacada wixii ka bilaabato aniga meesha looma joogtiin. ugu dambeyn warmurtiyeed kulanka beesha ka soo baxay laga soo saaray ayaa warbaahinta loo akhriyay. bismillaahir rahmaanir rahiim maanta oo ay taariikhda tahay 27 bishii 2019 kulan kadib wada tashi oo maalmihii la soo dhaafay kulaheed aqoon-yahanada odayaasha dhalinyarada beesha Baadacad ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban qodobada ku xusan hoos. kow maamulka Hirshabeelle waa maamul ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5ka sidaas darteed wuxuu maamulka Hirshabeelle duudsiiyay kuraastii ay xaq u lahayd beesha Baadacad waxa kamid ah sida gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku xigeenka koobaad taliyaasha ciidamada xubnaha kale ee muhiimka u ah intaas waxa ay raacsan Hirshabeelle haday diido maamul la wada leeyahay waxa la dhisan doonaa maamul la kala leeyahay oo Hirshabeelle la wada magac baxay. Maxamed Ibrahim Siyaad Kalson TV Beledweyne.